dowladda waddanka Ukraine ayaa shaacisay in 28,600 oo kun oo tan oo qamadi ay u soo diri doonto waddanka Soomaaliya oo hadda sida la sheegay qarka u saaran mar labaad inay ku dhufato macluul ka daran midii dhacday sanadkii 2011. markab kuwa xamuulka qaada oo saaran tahay shixnad qamadi oo aad u badan ayaa dalka Soomaaliya la filayaa inuu soo gaaro toddobaadyada soo socda, sida uu xaqiijiyay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu sidaasi ku jiray. Ukraine waxay sii wadaysaa inay dunida meelaha gaajada ay ka jirto ay ku badbaadiso qamadigeeda, ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweyne Zelensky. Hadalka madaxweynaha dalka Ukraine ayaa yimid iyadoo madaxweynaha waddanka Rashka Vladimir Putin uu ku eedeeyay waddamada reer galbeedka in ay u diraan qamadiga waddankaasi Ukraine tikadihiisa ka soo baxa dalal ka tirsan qaaradda Yurub, halkii ay u diri lahaayeen waddamada saboolka iyo gaajada ay ka jirto ee dunida ka tirsan sida qaaradda Afrika. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu ku eedeeyay sidoo kale waddamada reer galbeedka inay bilaabeen gumeysi cusub oo dhinaca cuntada, waxaana sidoo kale uu xusay inuu kala tashan doono dowladda Turkiga dib u eegis in lagu sameeyo heshiiskii dhacay bishii July ee sanadkan ee xayiraadda looga qaaday tikadaha waddanka Ukraine oo Ruushka u ogolaaday inay maraakiibta shixnadaha qamadiga sida inay si nabdoon ay ku maraan badda madow ee dalkaasi Ukraine.